مسؤولين كترسن قولي عاش الدولة فدرالكا هاي سوماليا يا قرونك ديار ضاهي مقالة عاسمة ضاهي مقدشو وحيكوسو دبيين مدحوينها دولة قبلات كير شبل علي عبد الله حسين على قود لابي وفدي وهو قامني وهالكا سجاري مدحوينها ير شبل لها ايا نقون يا مدحويني وقود دنبي اي دولة قبلات ديادة دالكا كاسيو قارة مقالة مقدشو اسلامر كان نكاقب قلا شركة مانتا كفرمي مقالة عاسمة ضاهي مقدشو warbaahinta ayuu kula hadlay magaalada Muqdisho isagoona sheegay ujeedka shirkan uu ka qayb galayo ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sida ay madaxda maamul goboleedyada dalka ugu heelan yihiin in ay u istaagaan ka qayb qaadashada doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacaan isla markaana laga sugayo in shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya waxyaabo wanaagsan ay ka soo baxaan aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan qadirinta walaal jacaylka iyo wajiga furaashada ay ku jirto ee halkaan noogul magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogul soo dhaweeyay waa ka mahadcelinayaa runta aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyay waxaan leenahay qof kasta ka soo qayb gashay iyo qof kasta soo agaasintay ama tala ka geysatay wanaagad samaysay Ilaahay ka abaalmariyaan leeyahay aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyay ujeedada safarkayna ra'iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray waxaan rabnaa inaan ka qayb galno hadii ay raali ka noqdo shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka waxaan rajaynayaa hadii ay raali ka noqdo inay walaax umada Soomaaliyeed ay ku faraxdo mustaqbalkan ay u aaydo inay ka soo baxaan hadii ay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantii horey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa u gaaray xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka كونفور قلبيت عبد العزيز حسن محمد لفتقرين جوبلان احمد محمد اسلام احمد مدوبه قلمدوق احمد عبد كاري قورقور بونتلان سعيد عبد الله الدني وحاسيدا سيو كل شركه قيب كا قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقه مقدشو عمر محمود محمد عمر فنش مدحده قرنكا اوغو ريو رزل وزراء جمهوريه فدرالك صوماليا يو مدحويناها دلكا محمد عبد الله محمد فرماجو عمر قحربانتا سيتي جوهر